wargelin ku saabsan hindisaha waxkabedelka dastuurka dawlada puntland muwaadin golaha wakiilada dawlada puntland isagoo ka duulaya qodobka aaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dawlada puntland waxa uu dadweynaha puntland dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dawlada puntland waana sidan muwaadin waxaa la furayaa qodobka afartan iyo lixaad ee dastuurka dowladda puntland ee ku saabsan xisbiyada siyaasadeed si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta waxkabedelka lagu samaynayo qodobkan waxaa la waafajinayaa qodobada kale ee doorashooyinka kuwaas oo uu saamayn ku yeelanayo waxkabedelka qodobkan sida qodobada boqoliyo labyo tobnaad iyo boqoliyo saddex iyo tobnaad ee dastuurka dowlada puntland muwaadin waxaa wax kabeddel lagu samaynayaa qodobka conton iyo lixaad oo u dhignaa hanaanka dowladda puntland waa barlamaani madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya golaha wakiilada waxaana loo bedelayaa hanaanka dowladda puntland waa dimuqraadi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toos ah usoo dooranaya dadweynaha muwaadin waxaa wax kabeddel lagu sameynayaa qodobka lixdan iyo afraad ee dastuurka dowladda puntland si loo waafajiyo qodobka conton iyo lixaad ee dastuurka dowlada puntland ee waxkabedelka lagu samaynayo muwaadin waxaa lagu darayaa qodobka toddobaad ee dastuurka dawladda puntland ee dhulka iyo soohdimaha gobolka gardafu oo koyo labaatankii bishii toddobaad laba kuniyo saddex iyo toban golaha wakiiladu gobolnimadiisa ansixiyey haddaba waxaan dadweynaha sharafta leh ee puntland ka codsanaynaa in wixii tale ah ee la xidhiirta waxkabedelka dastuurka dowladda puntland lagu samaynayo ay noogu soo hagaajiyaan xarunta golaha wakiilada ee dowlada puntland ama email puntlan barlament at gmail com aminfo atpuntanbrlament com